wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka soomaaliya cabdiqaadir cali diini ayaa waxa uu booqasho ku tegay degmada garbahaare ee xarunta gobolka gedo halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka jubbaland cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag iyo maamulka gobolka gedo wasiir cabdiqaadir cali diini wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya waxa uu halkaasi ka ballan qaaday oo uu sameeyey ballanqaad mushahar oo u sameeyey ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee halkaasi ka howlgala warbixintan waxaa ka soo diray magaalada garbahaare ee gobolka gedo wariyahayaga cabdiqani xuseen kuusowo booqashadan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa ku wehelinayay abaandulaha ciidamada xoogga dalka jenaraal cali baashe waxaana si diiran garoonka weyn ee degmada garbaarahe ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka gedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka jubbaland cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ee jubbaland ururada haweenka oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha ururka haweenka ee saddexda gobol marwo badraan saraakiisha ciidamada amisom ee fadhigoodu yahay degmada garbaarahe iyo sidoo kale qaybaha bulshada oo dhulaya caleemo qoyan iyo calanka soomaaliya iyo kan jubbaland markii ay soo gaareen garoonka oo halkaasi ay salaan iyo soo dhoweynba kala kulmeen ayaa loo gudbiyey gudaha degmada iyadoo halkaasina si weyn ammaanka ay u adkeynayeen ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa midowda afrika ee ku howlgelaya magaca amsom kuwaasi oo si weyn ammaanka degmada garbaarahena u adkeeyey duulaha xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal cali baashi xildhibaanka ka mid ah xildhibaanada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xildhibaan maxamuud cali magan gubernatooraha gobolka xildhibaanada jubbaland iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee guutada sagaalaad ee xoogga dalka soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay ama ka shaqayso dhulka jubbaland aad baan ugu faraxsannahay insha allahu tacaala waxaan rabaa kelmadaasi dhoweynta ka bacdi inaan hortiin ugu mahadceliyo ciidankan waa ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed ee ayagoon amisom la soconin oo soomaaliya kulligeed ay shabaab ka haystaan ku mintida meeshaan dagaalkii laga soo qaaday waqooyiga soomaaliya ilaa koonfurta soomaaliya shabaab ay ka soo qaadeen ciidanka ku mintiday ayagoonan amisom la soconin ee haystay ee xagsaday waa ciidankan meesha fadhiyo waa ciidan mudan abaalgud fara badan waa ciidan mudan in la tixgeliyo waa ciidan mudan in brimiya la siiyo waa ciidan mudan in soomaaliya koow ay ka galaan mar walbana koow ay ka gali jireen haddana koow ay ka yihiin mudane wasiir ciidankan oo adiga waagaas aad ahay taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed aniguna aan ahaa xilligaas taliyaha sektorka saddexaad taariikhda adigana waa taqaanaa anna waan ogahay iyo kala dambeynta alaayeen oo ay xaq ugu lahayeen jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ay xaq ugu lahayeen wasaaradda gaashaandhigga oo ay xaq ugu lahayeen xoogga dalka soomaaliyeed inay helaan oo si fiican u helaan baan kaa codsanaynaa kusoo dhow qaadan jirteen oo waddankiina naftahurinimada aad ugu sameyn jirteen ayaa loo baahan yahay inaad ugu dulqaadataan wax alla wixii karaankeenna mawa muxuu ahaayto waa isku dayayna haddii aaladno maanta maalin aad ka fiican tihiinna ma jirto maanta maalin aad ka mustaqbal fiican tihiinna waqtigii aad soo marteen markii la barbar dhigo ma ay jirto runtii waad guulaysanaysaan xuquuqdiinnana waa helaysaan insha allah marar badnanna waa kulmi doonaa jubbaland ha hormarto ha hormarto wasiirka ayaa sidoo kale intuu ku sugnaa degmada garbaare waxaa kulamo uu la qaatay odayaasha dhaqanka kuwaasoo uu kala hadlay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka taasi oo ah midda keliya guusha lagu gaari karo maxamed qani xuseen kuusow tv ga caalamiga ee somali channel degmada garbaare ee xarunta gobolka gedo